بسم الله الرحمن الرحيم. قدوميها أورك كل مية أهنا مدحوينا جمهورية سومايلان ودان مصابيح عبدي مدحوينا كوحيينكا قدومي كوحيينكا أورك حمناها ساري أورك مسؤولين تكلا قد سنين دولة سومايلان مرت الشرف تكاك إنجليس أشيروينا حزبيغا كل مية تمام با انت لغو مرتكا عليها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. runtii waxaa sharaf weyn noo ah anoo ku hadlaya magaca xisbiga barwaaqo ee waddanka Itoobiya iyo magaca xukuumadda deegaanka Soomaalidaba. Farxad weyn waxaa noo ah inaan maanta idan kala qayb galo shirweynaha xisbiga kulmiye ee afraad ee maanta halkan ka dhacaya. Dabtii xiriirka deegaanka Soomaalida ama waddanka Itoobiya iyo Soomaalilan waa mid aad u gudan weyn. من مانتا بلودة مي واسو جريو وي حليل سياسة ديت باچيرو أوليس كاشانا يو سياسة دا حليل أمني باچيرو أويحي أمني دا فاليس كاشانا يو حليل دا قالوا آدو بلانا أو بلوشة دينا إسلاف سانا يسو نورش قود ويحي وحتلو لي فآدو بلانا باچيرو كورت داقان يكو أخوانيت ما وداقنا إيو دالا شابا إنتبا مركا فرحان وي مي نوتا مانتا راكا كاي بلوشة شركا. ma jirto adduunka nabadgelyo darro waddan ay ka jirto oo dimuqraadiyad samayn, mana jirto adduunka ma dhici karto dimuqraadiyad cabbur isku dhisnaato meel cabbur iska jiro dimuqraadiyad ayna ka qaadi kartaa ma jirto. Soomaalilan waxaan isleeyahay amnigii bay sugeen baac dheer bay ka gaadheen dimuqraadiyadda inay sameeyaan. Axsaabta siyaasiga ee waddanka joogay waxay ku guulaysteen in si xor ah oo dimuqraadiyad ku jirto xukunka ay u kala wareegaan. Taasi waa mid ay xasilin karto jiilasha soo socday reer Soomaalilan, waddan ay ku noolaan karaan, ku hammin karaan inay mustaqbalkiisa hogaamintiisa qayb ka noqdaan, inay dhisaan ayay ku guulaysteen dadka hogaaminayo. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba hambalya ayaan idan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.